marka iminka labadii qof ee meedka aanu talaagada meedkii hospitalka aanu way ku jiraan iyo gaariga waanu haynaa meedkiina waxaanu geynay talaagada shil naxdin badan ayaa goor dambe oo galabta waxa uu ka dhacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Burco iyo Caynaba kadib markii gaari nooca loo yaqaan haysku u dhakada ka maray hooyo iyo ilmo yar oo ay xambaarsanayd oo ay dhashay dhimashada ayaa la geeyay isbitaalka magaalada Caynaba waxaana khadka taleefanka kula xiriirnay agaasimaha isbitaalka Caynaba marka waxay ahaayeen gabadh iyo ilmo yar oo sidatay oo isaguna inaan ahayd oo ibaad yarayd marka ilaahay naxariisto hooyadaas iyo ilmaha yaray sidatayba iyagoo meyd ah ama dhintay ayaa isbitaalka lasoo gaarsiiyey weliba marka iminka labadii qof ee meydka aanu talaagada meydkii isbitaalka Caynaba ayay ku jiraan marka ilaahay naxariisto waana shilalka ka dhaca wadooyinka maqaadiirtu ay sababto geesta kalena waxaanu khadka taleefanka kula xidhiidhnay taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Jaamaca Guudcadde oo aan wax ka weydiinay bal shilkaasi siduu u dhacay meeshu waxa weeye soonaha inaas madoobe gaarigu waa gaari mini bas oo u rarnaa magaalada Caynabo inankaasi dee ina yar buu ahaado shilkaa markii uu gaariga gaxay buu dadkii soo qaaday halkan uu keenay niddaxduu kusoo dhintay qofka kalena hadduu halkan ku dhintay isagii iyo gaarigii waanu haynaa meydkiina waxaanu geynay talaagada markaa kolley hawshooda wixii ka dambeeyana dee uu nadaamka sabo inankaasi dee ina yar buu ahaado shilkaa markii uu gaariga gaxay buu dadkii soo qaaday halkan uu keenay niddaxduu kusoo dhintay qofka kalena hadduu halkan ku dhintay isagii iyo gaarigii waanu haynaa meydkiina waxaanu geynay talaagada markaa kolley hawshooda wixii ka dambeeyana dee uu markaa kolley hawshooda wixii ka dambeeyana dee uu nidaamka sharciga la marin doonaa Cabdi Casiis Cawl telefishanka saab Burco Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha filisteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121